ما أكتهي إن لفري سوق عصري جاه ملكيلا.com وعد كحيسي سنكرتو وحكست وعد إبنيسو شخصي أهان إيه شركة دهان إنتبه تصالي وحد ملكيلا سوق شنكرتا قريها إيب إيه كربا حفيس يدا لولالكا قاديدكا ألابها إيه وحكستو اللي إبنيو أما لكرينيو ولي بقابل عقلانا بوقو وبسيت كان ملكيلا.com أما هذا كلاسو ديك أب إستوركا أما بلاي إستوركا أو كسو بير سوقان عسريقا ملكيلي وإسكو حرها بلشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا تسوارا ورقسانا داوة دير هالكاني واتلفشيكا دلسان حانوتيسا مقالة مقدشو كسو دواة دا وركا بينما تيبيكا دلسان وضبا دا قوة ونوركا بينما داوان دونتان وحا كمي دنقنية degba dimeedka da war sheekha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay siyaarada caalamkii weynaa sheekh abdirahmaan cali golaha amniga qaranka ayaa dalbaday maxkamad la soo saaro dadkii ka dambeeyay hubkii lagu qaatay degmada cabud waaqe gobolka galgaduud waxa caafimaadka gobolka banaadir ayaa qabatay kulan ku saabsan sidii looga hortagi lahaa arurta shanta sano ka yar ee talaalka qaadan intaas waa qodobadii wararka ugu waaweynaa daawadeel ku soo dhawaada warka oo dhameystiran shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya beeko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah degmada dimeedka degmada warshiiqa ayaa lagu soo gabagabeeyay maanta siyaarada caalamkii weynaa sheekh abdirahmaan cali sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena jula shaakir si iskooda ayay kumanaankan qofood u soo jareen masafo fog maalmo ka hor ayay isii qorsheysteen safarkooda si ay u yimaadaan halkan una soo haadiraan maalintan weyn qofal buu wuxuu ku yimid niyadiisa in akasta waxa ka socota xadro xirtu iyo ka qayb galayaashuna way jalbeysan yihiin waxaan joogaa degmada warshiiq kumanaankan qofood ee iga dambeeya waxay u joogan gabagabada siyaarada caalamkii weynaa ee caanka ku ahaa faafinta diinta islaamka sheekh abdirahmaan sheekh umar sheekh abdicali oo maanta lagu soo gabagabeenayo siyaaradiisa degmada warshiiq ee gobolka Shabeelaha dhexe muddo bilaah ayay siyaarada soo socotay waxaana maanta halkan ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya maamulka degmada warshiiq culimaa u diin ee dariiqooyinka kala duwan ee ahlus sunna wal jamaa'a iyo dadweyne kale oo aad u fara badan kuwaas oo ka kala yimid gudaha dalka iyo daafihiisa inta siyaarada ay socotay ayaa waxaa la akhriyay qidmooyin quraan subax nabi amaan halka habeenada qaarna la dhafrayay qaar ka mid ah culimada kelmadahooda ka jeediyay siyaarada la soo gabagabeenayay maanta ayaa waxa ay ku dheeraadeen doorkii caalimkii weynaa uu ku lahaa faafinta diinta islaamka sheekh abdirahmaan sheekh umar sheekh abdirahmaan cali aawow sheekh abdirahmaan darajadiisa janna kor allah ka yaalo galabta waxaan u jeednaa ودي إيكال جعاي يا قبول أو أوش عبد الرحمن إلهي سي أو أرلد أسود جيان أجدنا غرفة دي شيخ أوش عبد اللي يجلي مركاسا وحان أرقنا اللي تسي أو أولاد شيخ نتوسيان حرك أو شيخ هبيكي خمسين جري مركو دع النقد كذب استغوا قطمن هبين هبيكي يبنا قطمن الصلاة كل ما يناي رال لأهذا وحايب ما هذا سكال إلهي نسوى فجي حال كان إن أنا ما أضم مشايخ ذيني أو سيد أدم غليسين علمي ك مشايخ ذي دل كان علمي ك الله كم أنا دايستي إن جارسيان عرفان تجارسيان دري غدا جارسيان سيد أيك ومع ذلك أنا أكتر هذا دت ك علمي كلي لو ما مهيني علمي إيه الطريقة يعرفان كسكو وحلو إيمان أي قف كستو إيمان ورش غدو إيمانه بارتياتا ما هي اللي بوري ودقا هي يوحو عنا هي أيوة لوغو إيمان هي وأنا ديب أوفي رسالة لو هذا إمام أو ما أنت ماشي لوغو زيارة نايو سيرة دوري
شيرادة مركز وفير سو حال أركيسا عمري كنا معي خدمة دينته يعني تعليمته تربيته عبادته أوراده مجاهداتك مركز أو حكومة بحيسة سيرته كدم بحيسة أنت أنا خلائقة إني ما أنت ماشان أسوي مارين nawakaribisha sana wote na ninawapa salamu nyingi sana kutoka kwa sahib makam Said Uthman bin Said Abdul Qadir waani wada salaamadu badan okay made qof muujisu shee aad ayaan u leeyahay oo faraxsanahay shaqo galkiina gal kaliya inaan ummahad celiyo ummahad naqo waxyaalihi xooga aan laayb ahayn la kulmeen oo ay la kulmeen oo laayqaan u ahayn oo ila kulmeen inay ku sabraan gudoomiyaha urada bulshada rayidka tahliil muhiidin shaataax afayeenka madaxtooyada abdirahmaan xudeyfi iyo gudoomiyaha degmada warshiq maxamed xasan mataan ayaa dhankooda goobta ka hadlay dagaalada sukeeyay dibaatada u geysteen burburkii dowladnimada waxay sidoo kale burbur u geysteen dhaqankii iyo diintii tanna walaad calaamada u tahay iyo ziyaarooyin ka horeeyay oo soo kabashada la soo kabanayo dadkuna isku soo hiloobayaan soo jiclaanayaan isku soo xirmayaan runtiina aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ilaahayna khayrka iyo siyaarada ducooyinka wixii socday ilaah loo aqbalo dalkana nabad allah nooga dhigo runtii farxad gaar ayay noo tahay in siyaaradan oo muddo halkan kasoo socotay inay si nabada maanta noogu dhamaanayso siyaaradan inta kasoo qayb gashay dhammaan halkan isugu timid waxaan leeyahay sheekha barakadiisa labada sheekha la siyaaradana barakada lana waafajiyo cilmiga ay dadkan bareenna kuwii dadka sii baro ee dadka gaarsiin allah naga dhigo dalkan aan si uu u gaaro nabad iyo barwaaqo iyo horumar waxaan leenahay dhammaan culimada diinka soo qayb gala dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin ugu dambeyn sheekhul baladka degmada warshiq sheekh qasim sheekh abdirahmaan cali ayaa duco ku soo xiray siyaarada dambina allah siiyo muraadadoodana allah saaro xariirka mashaa'ixda ay ku xariirsan yihiin xariir jira eebeega jidkiisi loo soo maray ee wanaagsan allah uga dhigo جولا شاكر دلسن تي في دق محابات كورشيق قبل كشبيلة حده golaha amniga qaranka ayaa soo saaray amar ku saabsan maxkamadda soo taago dadkii uu ka dambeeyay wabki sida sharci darrada ku soo galay degmada Cabuud Baqsal markaana shacabku ay qaateen golaha amniga qaranka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho isla markaana shir guddoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga raacay arrimo badan oo ku saabsan hubki dhawaatan soo galay gobol qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Galgaduud degmada Cabuud Baqsal ka oo shacabka ku dhaqan degmadaasi gacanta ugu galay hubaad u fara badan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawis Aniraade wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Waysa ayaa waxa uu soo ka hadlaya shirkan golaha amniga qaranka warbixintii ay soo saareen shan wasaaradda cadaaladda hay'adaha fulinta sharciiga waxa lagu adkeeyay in si degdeg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lug lahaa hawshan sharci darrada ah madaxweyne dr xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda weyn ee leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyay in guusha laga gaaray qaadista cunaqabateynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre ra-iisul wasaare kuxigeenka mudane saalax axmed jaamac wasiirka cadaaladda ee dastuurka mudane xasan macalin maxamuud wasiirka arrimaha gudaha cali yuusuf cali wasiirka gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur wasiirka arrimaha dibadda axmed macalin fiqih wasiirka maaliyadda biixi imaan xige wasiiru dowlaha amniga gudaha maxamed cali xagaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ibraahim sheekh muxidiin agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sambalooshe taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sareeye guuto sulub axmed firin taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin iyo agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya cabdixakiim maxamed yuusuf agaasimaha waaxda caafimaadka ah ee gobolka banaadir ayaa qabtay kulan looga hadlayay arrinta ku saabsan caruurta shanta sane ka yaraan talaalka aan qaadan sida warkan uu ku faahfaahinayo guryaheena uu korday ahaa
شركه دبته قعرورته كير شنت سنه اي ان قادن تلالكا هي دور كبهد عافيماتك او سو قبن قابيه اغاسينك عافيماتك غوبلكا بنادر ايا كفرمي مغالدا مقدشو مدشن او اهيد ميد ادو بلارن وحا كا قيب غلاي ان كبدن 200 او روح او كميده هولودينده عافيماتك غوبلكا بنادر مسؤولين كسوتي هيئه WHO يونيسف اوركا دقاتيرته سومالييد اوركا دقاتيرته عرورته اي مسؤولين كلا وغورين وحا غوبتا كهادلي اغاسيمها غودي اغاسينكا عافيماتكا غوبلكا بنادر دكتور عبد الرحمن احمد محمود صاحبدا مارتي نغلا جوغي هيئه عالميه يونيسف WHO سيدو كلا اغاسيمياش اسبيتالادا غاركا لو ليهي اغاسيمياش اسبيتالادا بابليكا دقاتيرتا سينيركا اي كو جينيركا دمان مارتي هيلث وركرز كوسكو دوبان وحان ايدن ليه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته runtii maanta waa maalin weyn oo aad u farxad badan runtii waxa u joognaa wax loo yaqaan kadabkeenta talaalka ilmaha ka yar 5 sano waxa ogtihiin 5 sano la soo dhaafay markasto talaalka Soomaaliya oo gaab oo ka jiray until markii la bilaabay Soomaaliya ilmaha in la talaalo haddana 5 sano la soo dhaafay waxa jiray COVID-19 jiray culayskii COVID ka iyo waxyaala kale ayaa xogo talaalka Soomaaliya dib u dhacay si shanti sano la soo dhaafay ilmihi dhasho talaal mugle oo helaan waxa la xitraaxay barnaamijkan la dhahay bika jabka waxa ogtiin ilmaha Soomaaliyeed hal milyan iyo bar ilmo Soomaaliyeeda ayaan talaal helin ama talaalkii aan la dhameystirin completely si maareeyte loogu dhameystiro barnaamijkan ayaa la soo xitraaxay annagana waxaan go'aansanay maadaama annahay dadka ugu sareeya caafimaadka gobolka Banaadir inaan de compound keen iyo eriyadeen annaga aan isku ekeenay aan soo bixino health professionals ki wax ka qaba laha Soomaali aan u soo gudbino Maxamed Cabdullaahi Umar oo ka socday WHO iyo sidoo kale Dooreyso Ubax Faarax Ahmed ayaa waxay ka hadleen muhiimada talaalka maadaama halista COVID ay hoos u dhacday ayaa waxay dadkii deeqda bixiyay World Bank kamid ah inay gaar waxay laga codsaday in proteinka loo isticmaalo lacagtaas sidaas daradeed ayaa hadda sida uu Cabdiraxmaan Agaasimu sheegay waxaan rabnaa 4 roon in la qabto sanadkan oo midka ugu yar ay ku baxayso $2 million marka hadii intaas la bixiyo oo breakina joogso way ka warma waa laba qasaare Soomaan marka aga wada dadacsiin ugu weynno haysa oo loo soo abaabulay mitirada iyo kuwa lamidka xawaaye warsay ku xaqiijin karnaa maadaama costiga intaas leeg u baxayo in ilmo kasta in la talaalo marka waxaan dhigi karaa qofku markuu dhaqtarka joogo wuxuu baahay ilmaha qofku markuu jiran yahay saaxiibkiisu waa dhaqtarka marka ilmaha markuu sidoo kale xaaladan ku jiro saaxiibku ugu dhow waa dhaqtarka caruurta qadirta caruurta si gaar ah marka kulan isha ugu haynaa maleena marka ugu horeysan arko hol san la wada buuxa waxaan tusinaysaa in mowduuca maanta la horyaalo yahay mowduuc xasaasi ah muhiim weyn u ah mujtamaacna dhan qasatan caruurta aniga waxaan idin siin doonaa warbixin guud ah oo talaalka xaaladiisa caruurta caafimaadkeeda intuu marayo iyo muxuu yahay ka dabdegiska oo lolahan oo loogu talagalay marka waxaan saa u arkay sin graafikan kuna tusinayaa 10 sano ee ugu dambeysay dhimashada caruurta 5 sano ka yar halkeen maraysay waa dadaal badan waa la sameeyay 104 oo haay 2014 haddana wuxuu joogaa 406 caruurta dhalataba Dooreey Safartuun oo ka socotay ururka dhaqaatiirta caruurta Soomaaliyeed ayaa ka hadashay dhibaatooyinka kala duwan iyo cudurrada ay maraan caruurta Soomaaliyeed ee aan qaadan talaalka sidaan ognahay horta caruurteena sanadadii ugu horeysay waxay ku ekaan jiray talaalka sanad kadibne waan la kordhiyay 2 sano ayaa laga dhigay xilliyada ugu dambeysay marka ilaa 2 sano ayaa la talaali jiray hase ahaatee talaalkeena muusan dhameystirneyn oo caruurta inta la talaalo aad ayay u yaraan jirtay taasina waxay keentay caruur badan in xanuunadii laga talaali jiray ay ku dhacaan si joogto ah oo awal horeeto ahaan jirtay outbreak ama inuu xanuunka dilaaco laakiin markii dambeeto sanadada ugu dambeeyay inuu joogto u jiri jiray sida jadeecado kaleeto oo mar walba sanad kasta bil kasta la arko iyo xanuuno cusub sida gowracatado kaleeto oo ayaantan dambe aad noogu soo badanayay ayadoo taas laga dhiidhinayay ayaa waxay sababtay in talaalkii caruurtii aanan talaalneyn ama aanan talaalkooda dhameystirneyn la talaalo iyadoo weliba waqtigii 2 sano ee lagu bedelay 5 sano insha Allah waxaan rajaynaynaa dhamaanteen healthy workers keena ama shaqaalaheena caafimaadka in aan ka wada shaqeyn doono si aan caruurteena u badbaadin laheen oo aan talaalka u siin laheen
sidoo kale inta ay socotay munaasabadda waxa lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda talaalku u leeyahay caruurta Soomaaliyeed. Dr. Issa Luulo ah gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn madasha soo xirtay waxana ay dardaaran u jeedisay guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan waalidiinta oo ay kula talisay in caruurta ay u ogolaadaan in la siiyo talaalka kaas oo ka hortag iyo faa'iido weyn u leh cudurro badan oo dilaa ah. markaas oo waxa uu dhahay ani waa talaalay lahay abisa diiday aba waxa uu dhahay naaf ka dhigtay waxna looma qabo kar hadda because ulub booli hadda ka dhigtay ay ma sameyn kartaa paralysis paralysis waa soo u dhacay marka anaga aan dadkeena gaarsiino hooyooyinka loo sharxo waalidiinta dhan baarintiska marmar waxa diiday waxa awoway ayayda anaga waxaan lahay distant family waxa soo dhacay dadku saabsan xisbiyada ah siyaasadda ee Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland bayse haaji ayaa warkan faafaytiisa ino soo diray halkan waa xarunta cilmi baarista ee PDRC ee magaalada Garoowe waxa caawa lagu qabtay madal ay isugu yimaadeen dhamaanba axsaabta ka jira Puntland kuwaas oo ku loolamay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo kamid aha degmooyinkii la qorsheeyay in doorashadoodu ka dhacdo Puntland laakiin arrimo farsamo dib ugu dhacday doorashadaasi iyadoo loo mudayay 23ka Julaay 2024 inay doorashadu ka dhacdo magaalooyinkaasi Dongoroyo Godob Jiiraan iyo Garoowe iyo nawaaxiga hoostaga deegaanadaasi xisbiyada ayaa waxay soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan inay ku maamulaan degmooyinka horta labaru kala qaadayaayo qof walba oo golaha deegaanka ah oo aan u sharaxanahay anuu kamid ahay tusaale ahaan xubnaha u sharaxan golaha deegaanku waxa uu qareen u yahay oo laga rabaa inuu bulshada tan uu matelayo u noqdo qareen shaqada ugu muhiimsan oo golaha deegaanku waa taas inuu ka turjumo baahida bulshada runtii arrimaha soo dhan waa arrimaha ka hadalay oo ahaa adeega bulshada ayay soo galiyaan baa la hadlayaa caawa laakiin degmada caasimadda ah ee ugu weyn ee Garoowe inay tahay mid ka mid ah kuwa ugu nolosha shaqaalaysan guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya degto dhulkeedu qaali yahay guryahooda kiradu qaali tahay ay qaali waxbarashadeedu qaali tahay korontada biyo qaali yihiin maciishadeedu qaali tahay marka arrintan dabcan dayacaa halkan kuma soo koobi karin laakiin waxaanu ka leenahay ajdada siyaasadeed oo nolosha dadka aanu isleenahay waxaad ka qaban karaysaan marka arintan wax ku saabsan ku faahfaahsan tahay qorsha siyaasadeedka haweenka waa mabaadi'da tii ka mida weeye oo ah in magaraasa haweenka xaqooda haweenka la dhowro iyadana waxaan ka mid noqon doonaa barnaamijka siyaasadda halu waxaan aaminsanahay inuu yahay xisbiga kaliya gudoomiye ku xween ay tahay qof dumar xoghayuhu iyo qof dumar xubnaha ugu badan oo ka tartamayaan ayaa yihiin haween marka waa mid aan dheernahay xisbiyada kale haddana waxaan ku faraxsanahay inay xisbigeena dadka u ololeynaya iyo dadka campaigneriska iyo dadka tartamayaasha ah inay haween yihiin waan la wadaagi doonaa bulshada meelo kala duwan waxaan u haynaa nidaam aan ku maareynno xoolaha magaalooyinka dhan baa xoolo joogaan sideeda magaala waa ma tahay ku taala geeska afrika oo xoolaan ama sababta xoolaan ma tahay waa ku taala isbiga mustaqbal wadaana warkii abeenimaad ka daawanaysay TV-ga dalka xeerta daawanaysay caawa nagaynta